salaam ullaahi calaykum finimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada xubinta koowaad io akhbaar biljumla wararkii ugu dambeeyey dunida kubada cagta sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan dirada ku saari doonaa islamarkaana noga hadli doonaa qodobada barnaamijkeena aada kaga bogan doontaan waxaa kamid ah nadiga kubada cagta yuventus haleygeedii ninkii ahaa bufono isagoo kabahaiska siibay javi hanandeso markii ugu horeysay dambele kaaay ka hadlay markaasi xaalada xidiga maglester oo dhaawacan iyo waliba dhibaatooyin kale oo kooxaha qaar haysta wararkii ugu danbeeya abdateka monit oo kale aan ka warrami doonaa haddii aada nagu cusubta daawaday faldon subscribe noser sii shaergale saxbadiina la wadaaga barnaamijku xataabageliyey shirkada iphonada sack smartphones nairobi kenya aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta uventus waxaa la tilmaamaya haleygeeda ninka lagu magacaabo bufon gebi ahaanba rasmiyan inuu ka dhamaaday dunida kubadda cagta islamarkaana kabaha kubadda cagta isagu iska siibay odagii buufan ahaa rasmi ahaan buu uga dhammaanayaa sida kelmadu macnaha u leedahay waa mid ka mid a leejeenadii dunidan soo maray wuxuu u mahadceliyey markaasi cid kasta minbaar ma ila yuventus ila b s g iyo kooxo kale nadiga kubadda cagta barcelona waxa ay ka baqaysaa xaalad adag oo dhaqaale iyadoo inay gasho marka laga waqti xaadirkan dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adigu in dhibaatooyin dhaqaale iyagu ay wajahayaan daaadii ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafiy sanadkii ugu dambeeyeba adigu iska dhibaateyseed marka la ego daba a miisaaniyadda labatobanlixiyo toban boqolkiiba waay kasii iibinayeen barse studio marka laego sababtoo a markaas lixdan iyo shan milyan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso marka lacagtaa daba laba shirkadood ayaa waay qeyb ka iibsadeen markii hore barsestudilabada shirkadood lacagihii loogu talagalay ma wada keeni hadda waxay tiri marka kuwana waxay kuqancinaysaa labiiyo toban boqolkiiba ama lixiyo toban boqolkiiba kuwa kalena lixiyo toban boqolkiiba iyagu marka inay bixiyaan almosty boqol iyo dhowr milyan bay noqonaysaa markaasi dakhliga ay u helaan marka t v try wuxuu leeyahay nadiga barshabona markaasi iyadu waxbay ka qabanaysaa oo si ay uxaliso mushkiladeeda dhaqaale bay dooneysaa markaasi haddaba odagii ahaa tenhag wareer baa haysto waxaa laga hadlayaa namber nooceebaa loo xiri doonaa ninkii ahaa holand ama hocland ninkii holand ahaa numberkee loo xirayaa ayay taagan tahay manchester united ma cadda numberka u isagu xiran doono sababtoo a ninkan namberka sagaalaad u qaadan lahaa marsial loo hordaaya baa haysta tobanaadna rashood baa looga soo dhowaan karin yaa kale todobiy tobanaadna fared baa haysta todobaaddii la siin lahaana waxaa haysta ninkii mount a hadda marka holand waaa leeyahay maxaa xal u ah numbarka hada ugu dhowe la siin karo w noqo doon dalod baa numberkiisada labaatanaadeyst hadda waa waa laga badalaya numberka xidigaha qaar ninkii dalod aat waa laga badala laakin numberka fred baa lagayaaba numberka todobiy tobanaad isagu inuu xerto islamarkaana fred maadaama u baxayo marka wararkii gu dabeysasbay timaamaa marka wa arki doonaa ninkaa isagu adlaanta tobanka gool udhaliy gool badan baa aga sugaa aab ciyaarmarka karto manchester united shabakada hasun waa sii sharaxaysaa kulanka ugu horeeya manchester united shaxda ay ku iman karta iyo shabakadan sii sharaxaysa marka waxay leedahay golaayo onaano baa ku jira martines iyo faran dalot iyo show mounti cazamero iyo fernandez ayay noqonayaan sida kelmadu macnaa u leedahay rashford iyo hosland iyo antony ayay noqonayaan islamarkaana ragga ayaa lineupk iyagu qabsanayo cazamero iyo mounti mountigan haddaad ku bedelan lahe qadka dhexdi kaloo cajiiba ma garan karna haddii lagama hordhici karo laakiin waana arki doonaa haddii uu kusoo baxayo waa laga yaabaa waayo tanhag xidigo badan buu hormariyey markaas in ninkan horumar weyn u isagoo ka sameeyo waa suurtagal oo ma garan kartin marka laakiin wuxuu kamid yahay xidigaha cajiibka markay timaado booskaasi marka kadka dhexe aada bu ugu fiican derby conti jelosy ninkanna waa ogtiino odag waa garanaya sida loo horumariyay xidigaha darbaxa culus baa liverpool iyadoo la kulmaysa dhaawaca xidiga maclester wararkii ugu dambeeye waay tilmaamayaan ninkan isagu maclester dhulka inuu ku dhacay islamarkaan u dhamaysan kari waaye ciyaarta sida kelmadu macn uledaa markii haflamar waaala arka ninkan isagu sii socda oo aan socon karinb itaa socodu dhibka warq tmads indara l madar dhadhaaad lasd mara maada xidiga cusub waxaa leeyahay si wanaagsan grade ma dareemayo isagoo xitaa urucleyn ama usocdo taagtaagsanay baa la arkay markaas lugta xitaa dhuka dhigla marka waan arki doona heerka dhaawaciisu ma sahlana laakiin wax badan baa naga qarsoono waktigay waayuhu ayaanu dan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi sheekada dambele iyo inagoo noo soo socota waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta manchester city markaasi manchester city waxaa leeyahay wararka qaar waxay tilmaamaya heshiis ay la gaartay koxda kubadda cagta man city laakiin fabrisrman wuxuu leeyahay wax walba wadadii loo qorsheeyey ayay noqonayaa man city iyo waliba markaasi lebsic olmosty heshiiskoodu waa gabagabo dabcan waaa laga yaaba axad oo kale in markaa laacabka la gabagabay tijaabada caafimaadka jimcuhu maraya gavardiol hay gavardiol kii shubka ahbay soo wataan idinka sooma qaadan weyne sagaashan milian ma bixin karna sootadlei sagaashan milyan ma bixinayaa city waana soo qaadanaya marka idiga idinkaa yihi ma bixin karno horyaal rabta ina ula tartamtaan sa kula tartamaysaan matartami kartaan ninkii sagaashanka milyan bixiyey ah horyaalkan iskale maxaa kale oo hadda dhimano sheegi lahayd manaa m ayaa kalo sheegi karta dig ba hore ee dunidao dhanba maanta waxaa lagu hadalayaa gabadhii soomaaliyeed ee shalaytoole waxuu noo walaaqday macnaha wixii diray baa markaa dembiga lahaayee a maskiinta ayu dambi bada ma lahayn laakiin kuwii de mas-uuliyad darada hanoqoto wasaarada ciyaaraha iska fogeysay iyo xiriirka kubadda cagta iyo weliba qeybtii markaasi mas-uuliyiintii gadaal ka taagnaa masuliyadda iyagaa qaadanaya markaasi waay ahayd arin waayo qofka loo diray way ka muuqatayba xitaa awoo awoodida jiraaneedba inaysan udiyaarsanayn ama xitaa qof oroda aysan ahayn xitaa hadii qof ordaya la geyn lahaa waa la dareemi laha ciwaan waay dailimeil kaga dhigtay orodo gabar orodyahana oo soomaaliya waxay noqotay tii ugu markaa samaysay markaa slowest ever boqolka mitir orodka boqolka mitir waxay taariikhda gashay tii ugu yani slow ahayd oo ugu daha badnayd manaa ama xitaa ugu cuslayd macnaha waxaa laga hadlaya qofkii toban waxaa u dhexeysay toban secon baa udhexaysay iyaga iyada iyo markaasi dadkii kale toban second baa laga hadlaya markay iyaga tageen in meesha ay soo gaarto toban secon bay ku qaadatay toban second lagama hadlay boqol m waaan ka hadlaa waa wax yar oo boqol mitr mara hore a sheegta toban mtr r mka toban mtrw marka gabadha marka wargeysyada waaweyn maanta soomaali dhan bay fadeexada ka haystay wargeysyada ugu caansan dailmil baa bee or iyada ku ardhan marka marka waa ka hay mas-uuliyiinteni soomaaliyeed baa ka dambaysa waxaasoo fadeexada nadiia kubada cagta bashektash waaleyaay niolas babe ayqaad wararkii gu dambeysbale nadg kuada agtshktas w q ilki arsenalbae way qaadi doontaa maraw ark doo wararki gu dambeyey sidaas bay tilmaamayaa niki takero tomiaso ayaa leyahay saka koda markaas isagakatgi arsenal waaa lagayaaba talyaaniga isaguao laan ika b ara mara idig kale yimaadaan sheekada kusaabsan bedr waa kaadlaaategitaankiisa lakin markaasi a baa su-aal marka laga keenay waaa laii ka waran manchester united ba l ated ok diyarbaaa ma nited yaaro waarajeyna sofyanmrabt wleyay ma united m mid kal ang kuron aa a jirtle a nted hel ar maaa meel kale igu wadab wadiyamnitesag iyaaro ma jir wa rasmia markaas united mariyodoon y diraan bay dalab soo diri doonaan grabaa in kuqaataan marka laab olmstu ogolyahy laakiin mushkiladu <muchos> waay ka taagnaan doontaa naadiga kubadacgta markaasi lwa lagama gadi karo kuw a laga iibin kare kuma jirto waa naadi aad udhib badan oo iska kaa dabooleejinaysa a waba ku dhamaannmarka dasheekada bedr iyo waliba cumaandanbe a skasoo koobi doona bedr wuuu yii wati dheerumuur badan bay qaadanaysa buyihi si barcelona la iga wado marka a barcelona aniga dhiigeyg taa bu yihi qof kastoo raba barce iga saarana waqti bay kuqaadanaysaa macnaha waa maalin habeen danbeel oo kale laba jeer ku qanac hore kaa raaco oo kala maahi buuley wuxuu sacuudi baa laga dan b s g baa utimid oo miiska saartay marka lacago culus wuxuu yihi anigu halkan waan adigan ku riyoonay waa hadafkeyga waxaan u orday ani hogaamiye halka inaan ka noqdo waabu yihi ee ma aha markaas dadka lagu qancinayo soo baxa hore idinka dabaraacayo idinkadaba orday wortaani maahabuuyidi marklagu qaldoon bulywariiswaacadyaay ja hernandes javi hernandes waxaa leeyahay wuxuu isagu sheegay saacdihii lasoo dhaafay inuu u baahan yahay dambeed midig wu yii mataqaanaa anigu waxaan u baahanahay dambeed midig inaan soo qaato waxaan u baahanahay buu yihi xidigo dhowra <coughs> dabcan nadig waxaa la tilmaamaya qeyb ka mida lacagaha ay ka heshay dambeele in la gelin doono booska markaasi dambeedka midigoo kanzela lagu keeni doono wuxuu yihi cuhmaan wuxuu ii sheegay ama noo sheegayba inuu doonayo inuu isaga tagay barcelona iyo b g inuu ku biirayo b h g lama tartami karna buu yihi b s g dalabkeeda aada buu culus yahay suuqa waa ka baxina buu yihi marka anagu waa wuuu i wuuu la hadlay lois nrik nasir alkhalifi waa dhammaatay buu yihi marka aada bay ixanuujinaysaa sababtoo ah aad baan u garab istaagnay aad baan u garab istaagnay bu yihi a yacni wuxuu yihi ma daawan karo macnaha wituka u isticmaalay xitaa yani ictenayna aada buu u garab istaagay marka laego ninka markaasi ka hadlayay waa daryeelnay manaa warkiiga kooban aada baan udaryeelna buu yihi marka laakiin waan weydiiyey waaan ku iri cmano ntee u socota haddaad ad bxaysidn sabab isee sabab ianci ishe sa tas tasgal nasiib dar bu yihi wa ku faraxsanaa halkan ma garanayo dariiqad cadigulama hadlin bu yihi laga yaaba arrin shasi inay tahay t v tr b warkaas usheegay binta owaad waa naga tb ld b nobanslm